kulanti waxaan noqon wanaagsan dhegaystaya kusoo dhawaada barnaamijkeeni kulan gaara toddobaadkan barnaamijkeena waxaa noogu martaya cabdirashiid ismaaciil kaahin ashari waxa uu ahaan jiray wasiir ku-xigeen hore wasaaradda waxbarashada waana macalin waa aqoonyahan waxaanu jeclaan lahay bal inaanu waraysanno dhibaatooyinka internetka iyo faa'iidooyinkooda inaa uu bal noo kala sheego ugu horrayn bal maxaad u malaynaysaa marka hore internetka ilaa waxaa loo sameeyey inay dadku ay ka faa'iidaystaan oo aara iyo waxaa laysku bal marka hore fawaa'idkiisa maxaynu ku xusan karaa بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن فيصل هذه بعض ما هتسنت هاي إن وحوي قلب كان إن سوشيال ميديا هم إنترنت كجودهان دين عمرك اللي جاء جوا وح وحتر لوي الله وحيد ويخلق ما لا تعلمون إلهي وحيدين أبوري دونا وح أن أيضاً جرنا ينبو إلهي دين أبوري دونا مركا وحوي دطبا وح كبرت إنترنت كأدقو هل كم فرديا وهل كان هرجيس فرديا ayaad waxaad wax ku baranaysaa jaamacad ku taala Mareykanka ku taala ama Ingiriiska ku taala ama Shiinaha ku taala ama Japan ku taala ayaad wax ka baranaysaa taasi marka waxay ku suurta gelinaysaa inaad ardayda shahaado la qaadato isla professorkii iyaga u dhigayna inuu adiga halka kaaga dhigo mararka qaar koodna waxay ku suurta gelinaysaa in aad halka su'aalo ka waydiin karto taasi horta waa waxtar dhinaca cilmiga maadiga sidaas looga faa'iideya dhinaca cilmiga tusaale ahaan culumtu qaarkood mar walba way isbedeshaa sida dhaqtarnimada oo kale marka si joogta in loola socdo isbedelka uu caalamku sameynayo ee ku socda sida degdega ayaa loo baahan yahay kaasina waxa kuu suurta gelinaya qalabkan internetka Ilaahay ina siiyay ayaa kuu suurta gelinaya had iyo jeer waxa kasoo kordha aad ka helaysaa saxaafaduna sidoo kale waad kala socon karaysaa waxyaala ethics bay leedahay akhlaaqiyad bay leedahay waxyaala badan bay leedahay waxay leedahay culuum fara badan bay leedahay iyadana waad kala socon karaysaa culuumta oo dhan dhinaca xataa diinta islaamka waxaad arkaysaa maktabatu shaamila oo dhan maktabad dhammaystiran maanta 1CD baad ku qaadan karaysaa maanta internet baad ka heli karaysaa maanta azhar iyo wixii ay iftootay ayaad ka heli karaysaa masaa'il casri ah baa jira sidoo kale sacuudiga iyo culimada sacuudiga wixii ay iftoodeen masaa'il casri ah oo aan hore u jirin ayaa jira culimadan hadii jir aad bay uga faa'iideystaan oo de culimadan casriga ee imika generation kan internetka iyo la socda aad bay uga faa'iideystaan google kiyo kale iyo waxyaalahan wax lagu baaro oo kale barahan wax lagu baaro ayaa waxaad gelinaysaa wixii haddaad xaraf ka garanayso ayaad gelinaysaa xaraf markaad ka garanayso markaad sidaa u geliso ayuu intaasoo kala duwan uu kuu soo saarayaa laakiin adiga wax lagaaga baahan yahay habkii aad u baadhaysay iyo habkii cilmigan fara badan habkii aad u kala dooranaysay waa hagaag markaynu eegno matalan aqoontan maanta ardaydoo kale bal macalinna waa tahay bal ardaydeenno kale sida uga faa'iideysanayaan markaad eegto dhinacii jograafigii dhinacii histarigii dhinacii aqoontii bal hadda sida uga faa'iideysanayaan bismillahi raxmaan raxiim ardaydeennu maanta aad bay uga faa'iideysan karaan cilmigan loo dhigayo iyo waxyaalahan loo dhigayo buuggan iyo manhajkan iyo curriculumkani waa wax kooban laakiin waxaa loo baahan yahay ardaygii inuu macluumaad iyo information fara badan uu baaro macluumaadkaasi informationka fara badan siduu ku helayaa dee waxa weeye waagii hore maktabad baa la tagayaayo intaasoo buugood maantoo dhan baaridaaba taymkaa qaadanaysay maanta one click ayuu ama history haddii laga hadlayo ama geography haddii laga hadlayo ama biology haddii laga hadlayo ama cilmi kastoo laga hadlayo markiiba uu gelaya oo uu kala soo baxaya markaasa waxaa laga yaabaa ardayga dadaalaya macalinkiisii wuxuu soo diyaariyey in ka badan isagoo wata inuu isagoo ku hubaysan inuu yimaado halkan soo fadhiistaa laga yaaba oo macalinkiisu uu weydiin karo intaasoo su-aalood waxa laga yaabaa casharka berri loo dhigi doono oo keliya intuu sii eego intuu waqtiga wax kale ku lumin lahaa qaybtaa kale kolley waxyeelada wariyuhu uu weydiin doonaayo waxtarkiin baynu ka hadlaynaa boostofkii baynu ka hadlaynaay ayuu ka eegi karaa markuu ka eegana macalinka wax badan buu weydiin karaa wixii uu garan waayey iskaba dhaaf wax kale macalin kaloo lifea oo luuqad walba ku hadlaya
luqad walba hadda ku hadlaya ta adiga ku fudud ku hadlaya ayuu ka helaya oo u sharaxaya marka een cilmiga iyo aqoonta iyo sida loo fududeeyay aad iyo aad bay dhibaatooyinka dadkii hore u marayeen ayaga fudud ah een wax hagaag hadeen eegana dhinaca salbiga amba dhinaca een ayn matalan een faa'iido darida ah maanta een matalan dhinacii dhaqankii marka loo eego dhinacii een matalan een waqtigii loo eego een u dheeda een dhibaatooyinka een maxaad is leedahay een way kamid ah een wariye Faisal waxaynu hore uga warranay waxtarkiisii baad hore iga waydiisay hasa ahaatee waxa ayaan daraa maanta dhalinyaradeena wax baranaysa ee ilaahay ayaanka u siiyay aqoonta sidaa u fudud sidaa loo fududeeyay inay maanta dhinaca negatifka ama dhinaca guracan ay marayaan oo mar walbaba ardaygii uunu ka faa'iideysanaynin aqoontaasi ee uu ku mashquulsan yahay social media uu kaga mashquulsan yahay facebook uu ku mashquulsan yahay sawir yar oo inaan soo dhigay iyo inaan yari uu soo dhigay ayuu maanta dhan maasha Allah ku qoraya mashallah da umanto dhan qoraya time ka ku baxaya waa wax aan la koobi karaynin baa ku baxaya taasi waxa weeyaan ta time baa ku baxay sawirkaasi laakiin waxa ka sii xun social media hi waxa ku jira dhinaca kale waa midii laba afle waxa ku jira xumaan oo dhan baa ku jirta xumaan oo dhan iyadana waxa kaga filan one click ama uu ku qoro ereygaas oo maalin maqlay hatta Soomaali haduu ku maqlay ayuu ku helaya marka waxa ay dhiri gelinaya taasina xumaantii oo iyaduna aad u fududaatay oo dadkeena tusaale ahaan imika caruurtii aynu waalidka u ahayn wariye Faisal awl weynu maamuli karaynay inagiibay informationka iyo xogta inooga baahnaayeen caruurtaadii ba soo kaca odhan jirtay ama caruurtaadii iska daa caruurtaadii imika waa generation kamba inaga waalidkeen uu ina soo kicin jiray uu ina waanin jiray informationka uu ina siinayay baa wax weyn inala ahaa maanta wax weyn ba lama aha waayo ba halkan uu qofkani ku jiraa taymkan aad u yeedhaysaa qofka taymka ka lumiyay oo kale ayaad ka dhigan tahay iska daa wax kale aqaladii iyo dumarkii iyo hablihii aqalka ka shaqeynayay ayaa iyada oo ku mashquulsan social media iyo arrimahaasi ayaa dharigii ka gubanaya markaasa waxyeelo halka iyana ka imanaysa dhinacii waxbarashada haddaynu noqono ardaygii tusaale ahaan macalinku tusaale ahaan anigu waxbarashada Soomaaliland ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad magaalada Hargeysa alxamdulillaah waan ka wada dhigay ardaydana aad baan isku garanaynaa waxa weeye ardaygii baad klaaska ka baxbaa tusaale ahaan la odhanayaa klaaska marka uu ka baxo ardaygii ka xumaan jiray xiisada markuu ka baxo ilaa macalinkiisa iyo wixiisii baaba jeebka ugu jiro markiiba intuu la soo baxo buu halka fadhiisanayaayo arkiyo sidaada uu nahayaa oo alxamdulillaah inuu macalinkii soo saaray waagii hore ciqaab bay ahaan jirtay maanta ciqaab ma ahayn uu ku faraxsan yahay halkaas ayuu la fadhiisanayaa marka taymkii dhaqankii oo wixii halka ku jiray oo ardaygu ku mashquulayo ama qofkii wax baranayo ku mashquulayo igu hagaag in xaga in asari in dhinaca diinta la weyn keegayna bal hadda waxa jirta social media hu inuu matalan in warar beena oo matalan musayfa oo aan jirin u sameeyo oo dadkii marka ku dhawda bal sida la iska hubsalay dadka qaalimka dhangaalaha dadka wax bartay ma hay dadka kale dad badalo in laga isalaya mararka qaar code confusion waxa ka qaadan amba jaha wareer wararkii ayaa saawda walayaan dadkii dad aqoon leh maaha in qof aan kala soo dhigaya waxa laala waxa uu dhigaya waxba kama jiraan bal ku dhawda arrimaha sidii la iskaga ilaalin lahaa oo loo hubsan lahaa qofkii uu caanaya marka si qof kale u sheegaya warkii wararkeed ka sheeg warkii shuu maba jiraba maba jiraba dhinaca diinta islaamka hadii aynu ka eegno diinta islaamku way cadahay ilaahay isagu oo ka hadlaya warka ku soo gaaray noocii doonaba ha ahaadee in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu bi ilaahi qof faasiqiye hadduu war idin la yimaado war cadaysta markiiba hala boodinay buu leeyahay waxaa jira labo waa inay dhalinyaradu isku miisaamaan dhinac waxa la yidhaahdaa u badinta warka in loo badiyo waa la amaanaa inaad warka u badiso oo aad qofka ugu horeeya warka sheegaya aad tahay haddii aad saxafi tahay ammaan bay leedahay laakiin haddana waxa iyaduna daba taalo warka aad sheegaysaa waa inuu sugnaadaa oo warkaasi ayna waxbaba kaaga soo noqonaynin iyaduna waa mid kale labada kafadood ama labada dhinac ee miisaanku u leeyahay oo aad miisaanto ayaa waxa ka soo baxaya inaad war rasmi ah oo la hubo marka aad adigu tabiso waayo asariyo ee la ka dhex galay arday badan oo saxaafadii imka way ku maqli doontaa waxaad moodaysaa faqrad kamida saxaafadda oo ereyga sugnaanta la yiraahdo inuu buuggiiba ka hor yaalay saxaafadda ereygaasi wuxuu odhanayaa sugnaanshaha warka ama
كدقدق ور آلة هبيني إيقد دوا كومبتشكي أما سبق صحفكي كدقدق ور آلة هبيني وحا كفي عن إن أظهر بالصوت هو بالصوت يعني يحوي فائدة ملء ورك السبق الصحفي أم بكم بتشك ورك عض وجه الرئيس عضو ورك هسهدار وهاي المد عن صقلانين إن عاد مثلاً كسود دكتور ترى فيسبوك عن صور لقي على وجه الرئيس وهاي هل كانت تسيب رنتي وحوي يا وتع عن شيءيو الله إن جاءكم فاسقون بنبيهم فتبين ورورك إسك عدي عن لهاي وحوي أن ورك هداد إسك عدين ويدو وحوي نقول يدين ع diintu maxay ka qabtaa bay su'aashu xaqiiqo go hore ahayd waxay noqonayaa warkaaga si been buu noqonayaa kuwa beenaylayaasha nacadasha ilaahay dushooda ha ahaato ayaad noqonaysa marka labaad bulshadii dignity iyo sharafti aad ku lahaydna hoos bay u dhacaysa oo mar markii been lagu bartay waa wixii si ba bari loo oranayaa bariba waan lumi doonaa ninkii iyo kale yaani oo kale ayay noqonaysaa waa saxafigi waligiiba beenta sheegaya ayay noqonaysa dhinaca kale waxa maanta saxaafadan wax lagu qoraya haddana dhinaca kale marka aad ka eegto dhinacaas waa dhinacii warkii iyo arrimahaasi iyo warkaas inuu sugnaado iyo inuu sugnaan waayo dhinaca kale marka aad ka eegto toddobaad kale iyo barnaamijkeenii intaas aan ku soo gabagabeyna aad iyo aad ayaan mahadsan yahay waqtiga aad la siisay degaystayaal intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni kulan gaar ah kaniyo intaan isu liman doono barnaamijyo sidaasoo kale sidaas iyo nabadgelyo.